عبد غني سيتو وانا نعانه علمي بالام برطوع وكارب رجاله عبد غني سيتو وانا نعانه علمي بالام برطوع وكارب رجاله وعوذة يوا دولة العالم ستي أين عاوي يو هين عيلتلي وعوذة يوا دولة العالم ستي عدي ونار تعض كشاعة وكهيلو يا عقلي بولايما عدي ونار تعض كشاعة وكهيلو حلمي حلمي وبرتي يا عقلي بولايما jiray mudan aanay hore oo 2017 ki afayna ka soo galay dhamaantood afayna way doorantay aniga waxa jif campaigns afayna hadana sabaraneeno ee maxaan soo marnay qalaar fara badan waxaan soo marnay xoolo dhamaadeen marka wataala qadarayna way iska qadarayeen Cabdi Gani Zaytuun ku soo dhowow adiga iyo martidaada Afweyne ku soo dhowow Afweyne waa Cabdi Gani Cabdi Ganina waa Afweyne marka wataala ay ku soo dhowow Cabdi Gani Afweyne wa salaam alaykum ta'ala wa barakaatuh assalaamu alaykum waxaan nadiiray wiil cawlihano intaan soo dooran oo keetiga saarna wada illaa nagaga tago
waxaan rabaa cabdiqani markaan dooranno inuu noo daarsan yahay oo meeshii uu nin hore nagaga taga uu nagaga tegi meeshii uu nin hore nagaga taga inuu cabdiqaadir nagaga tegin maan rabaa. Cabdiqaadir waa mida middeeda kale caruurtaanadi kasoo dabeed meelaha ka taagan yihiin darbi darbi u tataagan yihiin. Waagi baryara maxaan dhisaa wiil cowliyahan wiilka cowliyahanan dhisaaya buu cabdiqari kamid yahay. Tanirka hore waan dhisaa haddana waan dhisaaya maxaa yeele ani ma dhalin abbahay nama dhalin abtigay nama dhalin wiil cowliyahan jaceyl aanu qabaan u dhisa marka horena haddana aanu dhisaayaa maxaan cabdiqari waxaan rabaa hadduu soo galo ilaahay soo geli inuu soo gale ini meesha iigaga taga uu igaga tagin cabdiqari uu dib ii xasuustaan magan aluuye magan aluuye wax walba wuu noo keena laakiin waxaan rabaa cabdiqani hadduu soo galo nin aan qaarsanay inuu ahaadaan rabaa cabdiqani meesha asaga cabdiqani waa walaalkanaga wixii uu noo qaban karay wuu noo qabtay wuxuu noo tari karay wuu noo taray ma maqashaa hadda waxaan rabnaa hadduu hadda meel tago inuu nin dadka soo taba oo nin dadka xasuusta oo dadka kala xasuuqin oo dadka kala soocin inuu noqdo oo dadka isku mid uu ka dhigo oo dadka hadduu maaragtay qadinna uu wada qadiyo hadduu wada quudinna uu wada quudiyo yaan rabnaa annaka imbi hadduu imbi yahay waxaan rabnaa ninkii soo geliyey iyo ninkaan soo gelina fartaa inuu ka dhigo halkaa fartee inuu ka dhigo oo soo geli ninkii soo geliyey ninkaan soo gelina dadka la kala bartakoorahayo ee lakala hasuuqahayo ma ogelin ma ogelin ma ogelin ma maqashaa marka saas ogaada waxaa la leeyaa af ingiriiska muxuu ku maamaha roma has not pulled in one day marka magaalada roma loo hal maalin lama dhisin marka annaga insha allahu change cusub equal and justice yaan ka rabnaa meheshimuha zaytuun dhalinta gabdhaha duqeyda odayaasha waan u taagannahay insha allahu 2022 mtaka kuwe meheshimuha oo lagdhera mp insha allah oo cadaalad ah martidan sharaftare soo dhawaada welcom baan ileeyahay welcom soo dhawaada waxaa kaloon sheegi warawal maxaa lahaa dhan kalaana muu dhaweeya anigaaba ka dareebaaba ma garatay soo dhawow wuxuu yidhi ninkii meel dheer u koo carada soo wada mariyo masaafiyo dili mujaaco masalagaab iyo manuus habeen aan meel ku dhicin adduunka intay murmaan wax may maamuli karaan ninkan cabdulaahi sheekh daahir waa ninkaas ogeyda annaka ceelmacaan baa loo bixiyey ceelmacaan duqeyda cawliyahan oo dhan kulli loo jimbay nairobi ku lahaayeen ma garatay wuxuu yidhi bini aadan ninkuu doorto buu dabagalahayaaye oo uu ka doonaa inuu dib u habeeyaaye eebbahay ninkuu dooray buu diinta geliyaaye kuwa nabiga diideen waa kii naarta lagu daashay naarta way daran tahay allahay ow dariisa iga yeerin oo dariiqa aakhare rabow dulun ha ii geynin kanaa dire kanaa daarooda yaan dad laga waayin kanaa dire kanaa daarooda yaan dad laga waayin ninkii dariiskii weeraro ilaah daacad oo ma aha nin dirmaayo badan oo aakhare dulun xun baa yaallo doorashada rag way kala dishaa malase daaweyso dawacada ninkaan daamiya waxaynta daba joogto wiilkii dadka u roon baan daba gelayna maanta saytuun baa maanta soo madaxna ma furno ani waxaan rabaa inaan soo gagaabiyo niman yahow shan sano oo mugdi baan soo marnay oon ku jirnay cariiri meel loo dhaqaaqaa la waayay leo leo sasa 2022 tunataka mabadiliko ni kweli ama si kweli tunataka mabadiliko si viongozi wale ambao walikuwa 2017 hadi 2022 hakuna kitu walitenda sio si munajua tumepitia ukame tumepitia ukame tumepitia insecurity haya yote hakuna kitu ilifanyika kwa hivyo sisi kama watu ya Fwene tumeamua leo kwamba tutalete mabadiliko na kura yetu itaingia sanduku moja ni nani ni mheshimiwa Abdighani Zaytuun ebu wangapi wanasema Abdighani Zaytuun juu mkono juu ya misho ambaye tunataka kuzungumza ni kwamba mheshimiwa Abdighani Zaytuun unaona hali ya ukame imezidi hapa waaragta meesha warba ka jirta dadkan waxaan rabnaa iyadoo mbi noqonin inaad dadkan taageerto oo biyo keento oo cunto raadiso
kwa sababu maana ya arinta mataqana umeingia kwa serikali soo nugu soo galay dadkan raashin u keen biyana u keen kuurada la iska leh maanta ana ku taagan afweena ana ku taagan nimaamua kuuro meel kale lama marinayo aniga waxaa la yidhaahaa mulki maxamed deeqo نغري علي وانا هاي زيتون واوغي الى سقالة ميلا قادن عبد الله شيخ داير واحد بدلو اذن كقدم بي مجرى تاكو سقاطة هدي السلام عليكم السلام عليكم رافويني اولا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله سلام بعد يد وحنك هاللي بتبالغ كرم وحنا لو ما قشين بتبالغ كرم ولي ما قشين أفر نين عولان ها تاجن بانو ملين أفر تنين عولان كي تاجن بربا أنا عدة يدو بركوت كجرا أنا نرى علي بان إن كان يجرن إن عبد الله بركو كوالي لأن نرى جدي سو جيسة من عدة كمر كمان تكو جتان عاي تان ريفا وانك سو قاري مونيو انك جلانكو إلى محمد الجمبر كو سوكلو من raadinaynin baahi aan aan leeyahay laga dheera baahidooda in la bedelaan raadinay haddana ma isan dhicin sidii ay shanta sano ahayd waxba iskama bedelin ilaa waxay keentay dadkii walaalaha ahaa in la isku dilo lisa salaami waa shanta sano waxaan u maleeyay iniga dhaxdiinaaba laga heli wax asaga walaalayaalow owlahan aan badbaadino shanta sano xasuuq oo kalena ma soo marin faa'iido iskama dhaafbo shanta sano isbeddel keeda waxaan u aragnay badbaadada waxa keeni karo cabdiqani ibraahim saytuun inuu yahay owlaha ninkaas aan isku raacnay walaalayaalow nala qaaday inigala waad wadatiin meel aan geyno dakaatuhu dhammaantii waa salaamantihiin reefweyne rag iyo dumar si aan usoo dhawaysin aniga waxaan ahay nin ree cali ah oo weliba geed yuusuf ah cabdiqani saytuun waxaan usoo raacnay isbeddel doon ayaan nahay من الله قادن عبد الغني زي تور وان قادن إن شاء الله سبحانه وتعالى يا مهدك واتسكال فرصة غالية نسيه يا سمر كان دير كبدن وحنا دي هذا هو مهد علينا يا رأفوين سيد ديرن ونص ودويسين يا مرتد كوركتي ما ده إن بدن أيا الله لي إن بدن أيا الله لي رنتي مركو حيا بدن يا باهي دي أنا قاعد صوت وساني قول لكي أنا كير مكان dadka ay uga cawdaan marmar waan farxaa waxaan islaa dad ruux aad arkayso waxbaaba ka jirayba baahi badan ayaa la sheegay inta badanna blueprintskayga mise qorshahayga ayay ku jirtaa reefweyne in badan halkan waan imaaday waana wada daahnay waana wada sheekaysanay codkiini iyo baahidii aad sheegateenna waan maqlay waana qaaday waxayna mataqaanaa maajgaraysay ama ay raacday tii aniga aan mataqaanaa aan usoo istaaga sababteeda runtii saad ogtihiin baahi badan ayaa na haysataa tan u weynna waxaa waaye waa biyo la-aanta na haysato biyo ma nolol ka horeysaan jirtaa haddii laga hadlo horumar markii ladhaho any development ladder stemka koowaad tilaabada koowaad waa biyo horumar kale lama gaari karo haddii biyihii xal laga gaari waayo waxaan aragnay baaritaan badan markaan sameynay abaarihii halkaan joogay raashin baan keenay booyada biyo ayaan keenay dhibka dadka waan la qaybsaday reefweyne soo saas maaha waxaa ii soo baxday inaan u aragnay biyihii baahidii biyaha in laga gaabiyey baahidii biyaha in laga gaabiyey insha allahu tacaala arrinkan haddii aan ku guulaysto biyaha inaan howl weyn ka qabto oo priority number one kayga ay ahaata ayaan doonayaa insha allahu tacaala qorshe ani weligay aan ku tahay jira ayaa jirtaa runtii dadkan aan wada tartamahay ama aan wada loololka ku wada jirna waxaan oga duwanahay aniga magafo kor kalama imaanin soo saas maa reefweyne ma dad baan kor ka keenay aniga guddiyada ila shaqaynhayo oo reefweyne waa dadkii halka u dhashay waa dadkii dadkan baahidooda dhex jooga ogaa waxaan iska ilaaliyey inaan dad meel kore kala imaado hadda waxaa jirtaa dad kor kala imaanaya nairobi dad baa meel laga keenaa qarash badan baa lasoo siiya ayagaas ma hadhowna bashqadaha loo buuxiyaa arrintaa waad ka sheegateen anigana garab baa idinku siinayaa inigii anaga dhexdeenna inuu qof gala ma rabo dadkii aad ii keentaan reefweyne unbaana ila shaqaynayaa qorshaha ii dejisan ayaa wuxuu yahay
runti hadii aan wax yar xisbigan aan ku laabto xisbiga ticketka UDA ayaan soo qaatay kadib markii aan wareegay baaritaan badan aan sameeyey sahan badan aan sameeyey xisbiya badan aan la kulmay wixii aniga aan higsanayay ama aan ku fikirayay nin meel la fadhiyaan u tegay ninkaasna waxaa la William Samoei Ruto waa madaxweyne ku xigeenka wadanka